Allora, solo vado. Davanti in bovale di salame e alla solo vado. A cui tu mi alla, papà la hiwi. Scuri che mi ha fatto le hat. Hatta vuole che i suoi gari hanno di scegli. Ma can vuole che non ma so gara. Ma can vuole che lo. Aiuto ma so gara io. Umato somali. Melka sto ai taiba. Teni io ci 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 ci
iyo tan iyo meel kasta ay Soomaali digto nin dhiishka la socdo ma hayo dibadda aalada iyo hadii aad la bedelkeeda ay bulshada isku timaad la socda Saciid Maxamuud Gahayn nin la yiraa oo abwaana Saciid Maxamuud Gahayn nin abwaana oo Saciid Maxamuud Gahayn la yiraa oo hadda qisii cajiib ay kaga dhacday isagoo booqday hooyadii guriga lahayd iyo macallinkii gurigiisa laga qaaday ayaa hadda aan idin hayaa idin daawashiin doonaa isagoo laba xaajiidood oo ciidan eriyinaya muusena wuxuu ka baxay uu lahaa dowladdii Soomaaliya cadaalad darro ayaanu ka baxnoon qaaxaga qabanibi wuxuu isna saaka wuxuu eriyinaya nin cabdi gaahir adeeru yahay isna saaka wuxuu laba ciidana ku dalbaday nin uu cabdi gaahir adeeru yahay oo ninkii cabdi gaahir yiri buu ahaa markuu muu soo kale arkay mar hadday walaaltinimadii iyo weheshigii diiday waddankeeda haw kala kacdee warinka dhiigay buur niman bay ahaayeen sucufiyiina abwaaniin iyo niman islaama bay ahaayeen waxay gaadheen hooyadii jilicsanayd waxay gaadheen macallinkii gurigiisa la xayiray waxay sameeyeen dadnimo waxay sameeyeen insaannimo waxay sameeyeen bini'aadamnimo kabacdina waxaa lagu dalbaday laba xaajiyadood oo ciidana haddaba ciddaad xidhayso horta may qaban wuu ka baxsaday wuu ka galgashay wuu ka cararay waa ku jihaaday raganimuu sameeyey may qaban oo ilaahay baa garab galay xaq iyo cadaaladna wuu socday waxaan kuu sheegayaa muusow haddaba waxaan kuu sheegayaa ina kaahina haddaba waxaan kuu sheegayaa in keligii taliyaha ducufka ahe ummaddiisa ummadda booqata xitaa xidhaya culimada ka hadasha xidhaya danyarta iyo hooyada dhulka ku qabsanayow i dhegaysa haddaba saakaad bad gashay wuxuu yidhi mar hadday walaaltinimo iyo weheshigii diiday waddankeeda haw kala kacday warinka dhiigayibu ummadda soomaaliyeed waan salaamayaa dembigeenna iyo kii waalidiinteenna ilaahay ha dhaaf ilmaaday rayaal meel isii sheergareeya isii sheergareeya nimankaasi waa niman jooga magaalada Hargeysa ayaan idiin soo gudbinaya beleda bulshadana imika way yaallaana waa daawan kartaan abwaankaasi wuu xiisan yahay oo laba xaajiyadood baa eriyaday abwaankaas iyo rag kale oo la socday oo qiimo badan oo Soomaaliya oo insaan ah oo dadnimo leh oo karaamo leh oo sharaf leh oo booqday hooyadii laga qaaday dhulka bal haddee iyo macallinkii dhulka laga xanibay uu ka xanibay dowladda hoose oo haysto ninka carab kale ee dibre dibre iyo muuse oo dadka ku yiraahda waxaanu ka baxnay dowladdii Soomaaliyeed ayaa maanta isaguna dadkii dadka booqanaya cambulinaya oo xidhaya xagga xiniyaha ka keentay adigaa sheegi halka dadka aad ku cambuli jirtayna adigaa sheegi halka adigu cambulka aad ku yeeshay dowladdii Soomaaliya aad ku burburisayna adigaa sheegi xagga aad kula dagaalantay dowladdii Soomaaliyeed ee aad lahayd wayna cambulinaysaa ayaad adigu ummadaadii cambulinaysaa oo saakaad nin reer Buraala eriyatay oo abwaane oo cabdi gaahir adeeru yahay oo Hargeysa dhex joogay oo isaga iyo niman kale oo reer Soomaaliland intay israaceen oo ummadda Soomaaliland degta oo dhami oo gabooye ku jiray oo ninka cabdi gaahir adeerka u yahay uu ku jiray Saciid Maxamuud Gahayn ee abwaanka ah ayaa dabeetana saaka
dhalinyarada iyo dadka meesha u tagay aad ciidan ku dalbatay muuse wey keligii taliye inaad adigu noqoto keligii taliyana aad maxamed siyaad berri ku diido waxaad ku diidaysay dowladdii soomaaliyeeda aad ku dumaysayna adigu aad isticmaasho adigaa sheegay xiniyaalkaad ka keentay ragnimada bartaad ka keentay waxaa laga hayaa dhalileeye saa dambaad garan war ii sheer gareeya oday adeere oo loolan jiray ciise bidaar allaahi raxman raaximi allaahi raxman raaximi ciise bidaar wuu dhintay ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyee oo loolan jiray ciise bidaar oo dhakhtar ahaa ayaa ii sheekeeyey maalin isagoo niman u sheekeynaya baan u yimi dabeetana markuu xanaaqo wuxuu ku hadli jiray doosh aanan weligay maqan doosh laanna waan jooga wuxuu ku hadli jiray ingiriisi wuxuu la yaabi jiray uu la yaabi jiray ninkaasi gabadhaas ayuu qabayo nabar buu ku dhuftay wuu la yaabi jiray feer iyo wax wuxuu la yaabi jiray dowladdaasi shacabkeedii bay ku tacadidayay xidxidhayo dhul bay ka qaadanay wuu la yaabi jiray ilaahw kuu naxariisa rabbigayo wuu iga hooseeya ciise bidaar adeerkay markuu xanaaqo wuxuu odhan jiray shulugum suba taanke isaga ma ka soo barta smorty fortline one stibine ilaahay miyaanu halkaa joogin ayuu odhan jiray ilaahay haw naxariisto naxariistii jannaha siiye muusow biixiyow ma waxaad damacday inaad aad dadka ku tidhaahdo dowladdii maxamed siyaad barre iyo dowladdii soomaaliyeed iyo ummaddii soomaaliyeed ee deganayd cadaadis bayna saartay oo cabur bayna saartay oo dhul bay nagu qabsatay oo dadkiibay xidhxidhay oo abwaaniintiibay xidhxidhay adna saaka inaad abwaanka siciid maxamed gahayr aad laba xaajiyadood ku eryato ood weersame laba xaajiyadood ku eryato ood abwaaniinta soo haratay aad laba xaajiyadood ku eryato oo hadduu laabsaalax ka hadlo aad laba xaajiyadood ku eryato oo hadduu sheekh mustafa ka hadlo gurigiisa loogu dhaco oo haddii uu sheekh mustafa ka hadlo gurigiisa loogu dhaco oo haddii uu weersame ka hadlo gurigiisa loogu dhaco taasaad keentay dadkana waxaad ku tidhaahdaa mujaahid baan ahaayo dowladdii soomaaliyeed waxaanu ku duminay wayna cambulisay wayna xidhxidhay jeelkay nagu gurtay adna dadkii booqday hooyada masaakiinta ahee guriga uu solteeka dumiyeed u dirtay adigu amar madaxweyne lagu dumiyey iyo ninka gurigiisa laga xanibay ayay booqdeen dabeetana ciidan baad ku dabato waxaad tihi maxaad dadka ii tusisaa halkaad ka keentay diktaatoorinimada iyo halka dadka masaakiinta iyo habaryaraha dhulka aad kaga qaadayso horta adaa sheegi halkaad abwaaniinta ku eryanaysana adigaa sheegi halka diktaatoor aad ku noqonaysana adigaa sheegiyo ilkaha laysku cuni doonaaye waa halku cabdigahayr sheegaye mar hadday walaaltinimadii iyo weheshigii diiday waddankeeda ha u kala kacdiye warenka dhiigeeye buu yidhi adigoo kale intuu arkay oo oryata ka taagin oo ummadda cadibaya oo haweenka cadibaya oo hooyada cadibaya oo dadka cadibaya oo abwaanka cadibaya oo culimada cadibaya oo hooyada uur kale cadibaya oo hooyada irmaan iyo ilmaheeda kala xidhaya oo axmaqnimo ku kala xidhaya ayaa doonaysaa inaynu walaalo ku noqonno oynu ehel ku noqonno oynu wada joogno oo aad sacabka xidhxidho oo dadka danyartaa dhulka ka qaado oodiin hooyo xanibto gurigeedii dhisanaysaood macallimiinta xanibto oo macallinka waarii sheergareeya waarii sheergareeya wuxuu yidhi hadhow bay canaantaa ninkaan caarifku ahayn ma cayimay cabdow keygu waa caynad gooniyahay ilaahow adiguna imaqal waadii aragtaay dadka halkan ku jira ee aqoonyahaniinta ahe ehel caqligaanu idhegaysa muusow ma waxaanu kaa yeenlaa dowladdii maxamed siyaad barre cambur baan ku dumiyo mujaahid baan ahaa aniguna dadkii baan camburinayaa abwaanintii baan xidhayaa in hooyadii baan dhulkii ka qaadayaa wax kastaba waan samaynayaa oo waxaan ahay diktaatori halkaad ka keentay xiniyahaas iyo halkay kula gasho adaa sheegi gaarriyaa laga hayaa ilaahay ballankii nin abwaanaba baanay amis baanan bal joogaa
ابتلاء دعي دونتا وحنا واي أوريان وحنا وانا الخيا تكتاتوري تكتاتوري كاد كبو ديبو هاي اللهيد وما دي سومالية دولة دي دي عاد عمتي رقي رقا ها دبقى الشي وحبا ما العنين نضوي إن لباتة وما دي سومالية هاي ستنا رقا الله كلا مبروان كاباتي ما انتنا عيد كلابا يسكد دايو وحنو كاهينا أونو كاعلينينا أونو كاهرشوغنا أنيغا إيا إنت عقلي غالي إيا أبوانا دا ساكا كويريتي لبدا حاجي دود إيا وكمير يحي سعيد محمود قهيل وحنو كاهرشوغنا هو يدا وحنو كاهرشوغنا كوي عدك كسيي وحنو كاهرشوغنا هو يدا برجيح شوغته أين كهالي كارين كوا أيضا شيء أي بقنا يا وحنو كاور شوقنا كو كبقنا يو وأرك يو نينك الله يرى هذا بود عالي أبواني أنت هو هذي هو إذا بورتك على شيء حن شوقته أيانو كاهينا بورتك على شيء حن هو إذا شوقته أنو كاهينا ما تيجي تطير تابا أنو كاهينا حلي بانيري دي أي صوص صارين أي كبقين أي قرن لماذا كقول راعين أي قبيل لماذا كقول راعين أي ما يركي وكقول راعي أي كام مسيهين أي سودان كيد كام مسيهي أي كي دري كام مس كي أي لشيء وكام مسيهي أي كي دور تي وكام مسيهي أي ساق خطط خبوقي أي هرس وما لان أي جبويلي أي فقرشين اللي أي إن جلحجز لي أي عرب لي أي إن مديقان لي أي سمرون لي ee umada Soomaaliland leh dhul bahanta leh ee in harti leh ee in wursangeli leh ee wax garadka ah dadka maanta booqday ee dadkii booqday baad ku soo dalbatay haajiyadu yaa tahay markaa miyaanad ahayn maxamed siyaad barre yar oo labaad haad maxamed siyaad barre ku haysta allah uu naxariistay allah uu naxariistay maxaa dawladdi Soomaaliyeed ku haysta miyaanad ku ugu dhalay markaa miyaanad ahayn dowladdi Soomaaliya waxay ku burburtay anagu reer Ismaanaan dilinay dowlad Soomaaliyeed bay hayde dadkay ku tacadiday iyo shacabkay ku tacadiday waa sida hadalku adiguna maanta waxaanu ka haynaa tii codka ku siisay waxaanu ka haynaa shacabkii iyo maatirii waxaanu ka haynaa birmageedadii iyo abwaanadii waxaanu ka haynaa culimadii iyo dadkii hadlayay masaakiinta oo hadlayay waxa doonaysaa in sida madaxweynaha ku noqotee محوي لي عبد الجهيل وحوي لي ها وحوي لي وحنا هاي اللي باح وحوي لي وحنا هاي اللي باح الدمين ما يوحوي لي وحنا هاي اللي باح هاو تكسر مرين عيب هاب هابتي وحن هلي سمو يعني وحد وقاتا انت اصونين او كارك نما بدن او كا قوم بدن او كا قرش بدن او كا قيسسن او كا aqoon badani dalka inay kula joogaan abwaaniintaad eryanayso iyo hooyadaad ka qaadayso dhulka iyo hooyadaad xanibaysaba waa laga hadlayaa waana laga qaylinayaa waana lagu kacayaa haddii aad diidana bartaad joogtaabaa soo lagula soo gelay adiga iyo cayladaada aad la doonayso dhulka dadka masaakiinta wallaahi inaad sidii Saddam Xuseen gabadhaadu ay isku dhiibi doonto Masar والله إنه إنا كاغو قبن دوني بلي إيه طلي والله إنه ولا الخاغ قبن دونه والله إنه ميت كستوي هذا موسى نفسحنا وقبن دونه هدي عادين ويدو هو يدو بورت كل شيء حن شو كتير لقاهي هدي عادين ويدو أبوانين هدي عادين ويدو علماء حق خالصة هدي عادين ويدو تدك تدك خاغ قبن إياه هدي عادين ويدو إن أضياش هدي عادين ويدو دتك هاليا وحن هالكان اوغا همبليين يا يون ايما كدا وضي صاحب كي علي عري مجاهد مجاهد دري وليما موصي قانا صاحب كي علي عري وانسو دعيني يا باشا عرب ايساكا كهذا الشي ايساكا كهذا الشي هو يدا نباطي سنة موصى بيحي لغا هايو يهو يدا حنبان ايا معلنكا معلنكا أرضي السومالي لان وحور لغا
ee gurigiisa uu ka xanibay salteeko Cali Curi waan soo salaamayaa beesha arabna waan salaamayaa in ugaaska arab waan salaamayaa sultaanka arab waan salaamayaa haweenweynaha arab waan salaamayaa dhalinyarada arab waan salaamayaa mujaahidiinta halkaa ka hadashay waan salaamayaa dadka ka damqaday ee beelweynta arab ee dhiigga leh ee ficilka leh ee dadnimada leh ee markay runin run noqotana maraykan hadduu hargeysa yimaado muuse uu iska carrayay nimanka arab difaacayaan waan idin soo salaamayaa weligiin iyo allihiinna xaqa idinka ayaa ka hadli jiray waan idin soo salaamayaa waan idin daawaday mujaahid cali cali curi iyo intii la socotay iyo suldaanka arab iyo sulaadiinta iyo ugaaska iyo haddii ilaahay badankeeda leeyahay jilib jilib haddaan imanka idiin sheego waan salaamayaa saleebaan iyo samanaba maxaad farax iyo geelqonofba muuse cumar iyo ree aadanba axmed cabdalle iyo geelqonofba suweer celi iyo saleebaanba inkastoo aad ka kooban tihiin bari iyo galbeed muuse bokor iyo haashina bokor meel kastoo aad joogtaanba waan idin soo salaamayaa mujaahid cali curi adiga iyo raggii kula socday ee saaka ka hadlay runta ka hadlay ee runta muuse u sheegay iyo dowladdiisa inuu meesha ku qoosh-qooshtay uu moodayo maanta inuu yahay inuu dadkiisa ku tacadido awaaniinta saaka eryatina waanu arkaynay waana idinku soo mahadnaqayaa beelweynta arab ee saaka siidhiga ku dhufatay inaan maatidaa meesha laga qaadin hooyadaana meesha laga qaadin cali curina wuu yidhi muuse uu umaanaan soo dhimanayn dowladdii soomaaliyeedna umaanaan duminayn inaad adigu hooyada danyartaa ka qaada dhulka wallaahina qoyskaagu gaban doonaan muuse wallaahinay odhan doonaan muuse waxba iskuma nihin wallaahinu inankaagu gaban doono wallaahinu odhan doono muuse imuu dhalin wallaahi adduunka way ka dhacday diktaatori dadkiisa ku tacadilay maatidiisa ku tacadilay caruurtiisa ku tacadilay abwaankiisa ku tacadiyey hooyadii ku tacadiyey masaakiinta ku tacadiyey culimada ku tacadiyey abwaaniinta ku tacadiyey wallaahi muusow inay ka dhiciyo inankaa uu ka gaban doono inamadii soomaaliland iyadoo lagu deydeeyo oo raku deydeeyaan wallaahi iyadoo raku deydeeyaan wallaahi inuu inankaa uu gaban doono haddaanad shacabka ka deynin sida haddaanad shacabka ka deynin diktaatoorinimada waxaan kaloon la hadlayaa oo aan bartan kala hadlayaa booba ducaale buugaagta noo sheegay sayid maxamed mooga ka qortay beentaa weeye munaafiq baatay munaafiq baatay beelaha soomaalilan oo lebe way u soo gulmadeen way ka hadleen awaaniin baa saaka tegay xaajiyad lagu eriyaday booliisi loo dalbaday adiguna booba ducaalo waad ag joogtaa hooyada hooyada dhulka laga qaadayaana habeen baabad naga xigtaa waaba edelaab waaba tii ku dhashayba tuu cali curi u hadlayaa booba ducaalow waad ka gabatay oo munaafiq baa tahay oo muusaad u turaysaa haddaba cedceeddaa sacab laguma qariyo nin rageedkuna adduunka wuu joogaa ninkaad saaka eryatay iyo abwaaniintaad eryatayna waaba cabdigahayr saaxiib hadduu gabaygii cabdigahayrna soo tirinayaa hadduu waana abwaan ninka aad saaka eryatay iyo nimankaad eryatay niman abwaaniina bay ahaayeen uu ninkaasi hor uuga horkacayay la yidhaahdo siciid maxamuud gahayr wuxuu soo wadaa u tirin doonaa qaar uu ummadda kugu tusi doono waxaad ogaataa beel waliba iyo cid waliba iyo cid kastoo aqoon lihiba inay muusow kacayso inaan muusow aanad qaadanahayn haddaad indhaa dhiig ka keento soolteed ka dirato iyo haddaad hoos u hadasho iyo haddaad telefoon dirto iyo haddaad cid kasta u qaadato inaad hooyadaa ka qaado meesha ma dagaal ka dhaca waalatii dhegaysta ma dagaal ka dhaca buurta kala jeexan oo aynu ku kala yacno oo nin weliba tuulahoodii qaaxa uu tagaa muusow mise intood ka qaado dadkaa maatida ahee meesha isku dhalay intood ka qaado annagoo arkayno arab joogo oo garxasis joogo oo samaroon joogto oo harti joogo oo gabooye joogo oo fuqorshini joogo oo madigaan joogo
oo inta beelaha inta leeg inta nirageedka iyo inta waxgaradka iyo inta rijaalkiiba ay joogaan maad u malayn intood qaadato inaad raaskaaga iyo caruurtaada iyo in cayladaada iyo walaalkaa inaad siin doonto walaal bilayto le waxaanu ka xignaa dagaal waxaanu ka xignaa Soomaaliland dadkiina halkaa joogay Soomaaliland waxaan idin soo farayaa wuxuu Muuse dadka ku yiraahdaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre dowladdeeni Soomaaliyeed ayaan cadaadisoo naxirxidhay tiibu saaka la yimid ilaa dowladda Maxamed Siyaad Barre ka soo shaqeeyay tiibu saaka la yimid haddaba ka yeeli mayna anaga ka Cali Curiye anaga ka Maxamed Mooga ah anaga ka Aadan Shiina ah anaga ka Lixla ah anaga Maxamed Cali ah anaga Gaariya ah anaga noqon doona abwaaniintii iyo mujaahidiintiiba rag baa kugu soo bixi doona doorkaad ka ciyaartay Maxamed Siyaad Barre doorkeedii ka ciyaara doorkaad ka ciyaartay ee aad dulmiga diiday ayaanu anaguna noqon doonaa Maxamed Cali baanu noqon doonaa samayn doona Maxamed Moogaanu noqon doonaa waxaanu noqon doonaa qaar danyarta u hiiriya waxaanu noqon doonaa qaar danyarta u hiiriya waxaanu noqon doonaa mujaahidiin kugu kaca waxaanu noqon doonaa qaar dhiigaaga raadsada waxaanu noqon doonaa qaar adigii cayradaadu aa kari irrowdaan waxaanu noqon doontaa inaad Jabuuti la geli doonto nafta waxaad iman doonta haddii aad ka hari weydo inaad Jabuuti la gasho naftooda Ismaaciil Cumar gale ku tilaawali eriyanaya sidana maan moodi waana la eriyanayaa inanka ii badbaadi kanaad erbaan wahee ii badbaadi kanaad tibaan wahee ii badbaadi kanaad erbaan wahee ii badbaadi baa iman doonta haddaad ka hari weydo hooyada masaakiinta haddaad ka hari weydo abwaaniinta haddaad ka hari weydo shacabka haddaad ka hari weydo beelaha Soomaaliland haddaad ka hari weydo ummadaad madaxweynaha u tahay aad xadhig iyo cadibaad aad kula kacdo waxaa iman doonta ayaan u gurigaa baay hooyada goblantay wallaahi inaanan been ku sheegay wallaahi waanan been ku sheegay waxaan ahay nin wax badan u soo joogay waxaan ahay nin tacadi badan u soo joogay waxaan ahay nin wax badan nin afka taagay arkay waxaan ahay nin xilku maanta haye ee uu saaran yahay nin istiri ku aargoorso nin soo arkay baan ahay haddaan maanta istiraahdo ku aarso kursiga Soomaaliland ku saartay ood kaga bilowdo tii codka ku siisay waxa jooga rag aan kaa baqanayn waxa jooga rag aan kaa didayn waxa jooga rag kugu jihaadaya waxa jooga rag hooyada u hiilinaya waxa jooga rag u hiilinaya hooyada waxa jooga rag u hiilinaya in macallinka waxaa jooga rag u hiilinaya hooyada buurta kala jeexan waxaa jooga rag u hiilinaya ummadda Soomaaliyeed waxaa jooga rag u hiilinaya ummadda Soomaaliland waxaa jooga rag u hiilinaya shacabka iyo maatida bal muusow adiga iyo ragnimada iyo adiga iyo dadnimada bal adiga iyo ragnimada iyo adiga iyo dadnimada waxa tahay madaxweynihii u horeeyay ee subax marku soo tooso dhulun ku qabsanaya maati habra iyo dumar iyo haween iyo gabadh umushay iyo gabadh foola iyo gabadh umusho xalay umushayo umushayba ilmaheedi iyadun baad kala xiraysa gabadh umushay un baad meel ku haysataa gabadh uur luun baad meel ku haysataa in hooyo guri yar dhisanayso afar kun oo hagbadi isku geysay un baad meel yar ku haysataa macallin yar oo miskiin aho artay Soomaaliland diinta u dhigaa un baad meel yar ku qabsanaysaa bal muusow taariikhda kuu gashayo waa la arkaaye waa maxaa laga hayaa dhali leeya saadan baad garan saa dambaad garan waana idin salaamaya waxaana idin leeyahay meel kastoo aad joogtaanba u kaca kii la eryanayo iyo kii xaajiyad lagu dalbanayo iyo kii madheere la geynayowa xaqay imanaysaaye hooyada buurta kala jeexan joogta u hiiliye boobay ka fadhiistay hooyada buurta kala jeexan joogtee boobay uu ka fadhiistay hooyada buurta kala jeexan joogtee rag fara badan u hadli lahaa ay ka fadhiisteen u hiiliye baan leeyahay idinkoo Soomaaliland oo ummad Soomaaliyeeda wuxuu inagula kacayaa wuxuu inaga dhaadhicinayuu lahaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre igula kacday uu isagii ummadii kula soo kacay isagaynu haddaba ku noqonaynaa Ibraahim Koodbuur isagaynu ku noqonaynaa Sancaani isagaynu ku noqonaynaa Cabdilaahi Darawal isagaynu ku noqonaynaa Lixle isagaynu ku noqonaynaa haddii Alle badankeeda Aadan Shiine isagaynu ku noqonaynaa haddii Ilaahay badankeeda leeyahay Hadraawi isagaynu ku noqonaynaa Gaariye isagaynu ku noqonaynaa haddii Ilaahay badankeeda leeyahay rag xaq u dirira waan idin salaamayaa waxaan idinkaga tegayaa ummadda Soomaaliland
هلو كعو هو يدا هلو كعو معلن كادول كيس لغا قاضي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلهو كمر قاته وقارسي وانا السلامية صاحبك على عري سيدا أوصو هذا الشيء نوان كاقم هالعلنية أدقي بيروين تعرب وايدي سلامية